wakaaladda wararka ee Erin ayaa baahisay warbixin ay ku sheegtay in walaac amni darro laga qabo ciidamo loo sameeyay ilaalinta shirkadda shidaalka sahaminaya deegaanka ka tirsan bariga Soomaaliland taasoo warbixinta ay xusteen dhibaato amni ay ku keenayso xuduudda u dhaxaysa Soomaaliland iyo Puntland wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Cali Maxamed Oran Cade waxa warbixintani ku tilmaamay mid aan xaqiiqda ku salaysnayn waxaanu sharaxayaa ujeedada loo aasaasay ciidamadan ay wakaaladdu ka warantay ciidanka waxa si badan looga sii daayay siyaabo khaldan ee caalamka loo geliyay haddii marka aynu ka warramo abuuridda ciidanka OBU-da ee laga bixiyay dhawaan qeyladhaanta haddii ay yihiin hay-adaha caalamka qaarkood iyo haddii yihiin kuwa gudahaba waxay tahay xog la-aan ka haysa hay-adahaasi danta laga leeyahay ciidanka iyo rasmiisa sidaa darteed ciidanka iyo rasmiisa qaranka Soomaaliland ugu talagalay sidaa daraaddeed haddii aan faahfaahin ka bixiyo ujeeddada qaranka Soomaaliland ka leeyahay ciidamadan kuwa aan weli la abuurin ilaa hadda waxay tahay kow ciidanka oo ka mid ah ciidanka booliiska iyo qaar ka mid noqon doona ciidamada qaranka ama qalabka sida ayay ka koobnaan doonaan marka la abuurayo ciidankaas ciidanka booliisku wuxuu leeyahay hogaamada waxaa ka mid ah hogaanka baarista dembiyada waxaa ka mid ah hogaanka RRU-da waxaa ka mid ah hogaanka ka hortaga argagixisada iyo hogaanka kale oo dhammaantood hoos yimaada taliska booliiska Soomaaliya iyada oo ay mas-uulna ka tahay dhammaantood hoos yimaadaan wasaaradda arrimaha gudaha wasiirka maanta sabti ah shir jiraayd ku qabtay magaalada Hargeysa waxaa kaloo uu sheegay in Soomaaliland ay yeelatay baasaboor nooca loo yaqaano e-passport baasaboorki Soomaaliland oo elektroniga oo ah mid dhammaan ay akhriri karaan korshinada muxuuqaaka baasaboorradii hore waxaa ka maqnaa koorka halkaa ku qoran oo mashiinadu akhriyaan marka waxaynu kaga maarmaynaa haddii la yidhaahdo kii macmalka ahaa ee soomaaliya ee bilaa aabaha ahaa kana aabba leh reer soomaaliland waxaanu dagaal culus u geli doonaa haddii la yidhaahdo dalalka wixii aqoonsan maya waxa kalena inaynu u bandhigno oo maadaama aynu taysarana samaynayno baasaboorkina kan yahay arrintan la xidhiidha ammaanka shirkadahan shidaal baadhista ka wada Soomaaliland ayaa hore shaqada nagu waday deegaanka ka tirsan bariga waxaanay sheegeen inay u joojiyeen cabsi ay sheegeen inay ka qabaan dhinaca amniga Khaalid Xabsi Kalsan TV Hargeysa